ifku waxaa mudaariyo khaliif doorankiisiiyo digan baan ku dhaartay dildilaanka dhiigiyo inta nacabku dooxee dahan baan ku dhaartay inta daaha dhagartiyo ku xirxiranda luuntee dabran baan ku dhaartay dalanduolka cayd iyo dingaraarka mudankiiyo dijirkaan ku dhaartay inta cadowgu dayshee dibadaa u hoyatee dulman baan ku dhaartay aqallada daloolee doolaaba hurudee dansan baan ku dhaartay garashada dareenkiiyo inta laga dabqaatee irgirtaan ku dhaartay dacar iyo lar jiifiyo inta doogta kiciseee damaqdaan ku dhaartay dhulka hanad ka duuriyo duriyaan ku dhaartay daracaan ku dhaartay dardaraa barbaatiyo inta dirirta geydee diran baan ku dhaartay deda ruxanka maankiiyo daaraanta gudubtiiyo dumuqaan ku dhaartay doodaha sinaantiiyo dimuqraafinimad iyo daacaddaan ku dhaartay deegaanka nolosh iyo diiwaanka nabad iyo duugaan ku dhaartay dildilaaca waag iyo dabka iyo cadceed iyo dayaxaan ku dhaartay qalinkii iyo dawaaji iyo dugsiyada oqoodi iyo dawankaan ku dhaartay galawada lamaaliyo daadleyda gudinta iyo doobigaan ku dhaartay darka iyo wadaajiyo inta doojinaysa iyo dawliskaan ku dhaartay digirti iyo galleydiyo durdurada waraabshi iyo dibigaan ku dhaartay inta dhididku deeqee dan xalaala jirati iyo dubahaan ku dhaartay da-da soo kacaysee dumadayda xilatee dagan baan ku dhaartay inta diibismaris iyo naxariista dunid iyo duwarkaan ku dhaartay daqaadaad huqaacdiyo haddaad daacdo dhabataba haddaad adigu doontiyo haddaad adigu diidaba haddaad ii taqaatiyo haddaad ii ducaysada haddaad maata dabatiyo haddaad doorta lalisaba haddaad dooli noqotiyo haddaad daasis fagataba haddaad geelan didisiyo haddaad dayla shabisaba haddaad faand durisiyo haddaad beendal dalataba dustuskay ku dheregtee haddaan daal ku dheeraan gabal baas u dumi nabad haddaan ninda leesi lagu cunay haddaan guuta loo dilin saqarkiiba toba noqon nin kastoo dun iga qaba haddaan daab cad lala dhicin jananada durduurta ah haddaan daad ku soo qubin aqallada derdiga dheer haddaan daaqad laga gelin ninka dabinka boodka ah haddaan diirad lagu helin haddaan duubka gogoshiyo lagu dhuuman darowyada haddaan shaashka derejada dallacaada laga nixin dar allay u kibirtay haddaan iilka lagu degin haddaan maydku duurka iyo darrimaha ka fara badan sanqanaa dabayshiiyo haddaan fiinta laga digin fadhigay ku daaqday haddaan soorku dalandalin halka doobi lala maro haddaan raacda daba gurin dacfalaanka mahad iyo dardarsiga barwaaqada iyo doosha subanka leh haddaan laysu dacanayn inta u daran haddaan duura lagu falin haddaan deerta gumiciyo lagu guban dabkaan shido duhur laysla wada jiro haddaan guusha layday allayhay docdaydii ha goblamadalwayn